دكتور تشارلز دوغلاس او دلشديس تهي ودنك انجريسكا او قوبجو كاها كل كي دياردها حبشدة اي دقيليين مقالة دا بورما هوحا او نوشيكي كل كي آن وريساني ان سيدخ سيح اي دياردوه ويركوسو قادين هالكاسينا اي باموا وين لدعين دبديدنا اي دادباداني هالكاسي كلين تين قارنا كودا وعمين دكتور تشارلز دوغلاس او هذا الكيسة سيوة وحا ويري وحا اسلام مركيبا dadkii dhaawacaha u soo gurmaday dhaqaatiir ka socota magaalada Hargeysa iyo waliba madaxda degmada Hargeysa waxa halkaasii dadkii dhaawacaha durba loo guray buu yiri kuwa ugu darna Hargeysa kuwa kalena waxa la dhigay buu yiraahday degmada Boorama cusbitaalka ku yaala taasi oo runtii wuxuu yiri waxay ahayd mid aad u naxdin badan waxaan kala halkaasii ku wareystay intii aanu joogay degmada Boorama qaar ka mid ah dadweynaha waxana ka mid ahaa walaal magaca deeriyo roble bas sida ay arinta u dhacday anigu shaqaalaha ahay halkan aan soo galay markay 10kii ahayd aqalkaan la ku jiray kolkay soo galay ayaa ka soo baxay wuxuu la babiyay halkan aan istaaginta xilay waan waxaan la haystaa waa maxayn baa aqalka dibadda uga soo baxay bas way soo laalaatay halka way soo jeeday way iska kaayteer galeysa waxba lagu baridin halka la soo martay halka halkii joogtay noqotay mar labaadkii baa lagu riday hadaba sidee ayay magaalada guud ahaan maaragtay aan dhibaato inaga dhacday dhibaato xoog la ka dhacday guriyo ma jiraan wax u geysatay guriyo waa badan yihiin waxaan kala halkaasi aan kula kulmay qaar ka mid ah ardaydii dugsigaasi hoose ee degmada Boorama arday yar adigu magaca Ilyas Caaf Baxal Ilyas markii diyaaradda xabashada ay soo weerareen adigu xisadee ayaad ku jirtay xisaab baan ku jiray sidee ayay u dhacday arintii maadaama adigu goob joogay sidee kaga baxsatay waxaan kaga baxsaday waxaan joogay gidaarka oo kan xisadiga soo baxay ayaan arkay diyaaradda xiingeegii oo kan arkay ayaan cirka deeyay oo kan cirka deeyay aan daaqada istaagay diyaaraddii baan arkay daaqada baan ka dhacay oo kan daaqadii ka dhacay ayuu maamuliga soo dabacay meel dugsiga istay oo kan uu igu dhuftay joogso baa iga daabay yar sawaa cabs waan baqanay oo soconayay xafadi baan tagay may joogso buu yiri galaaskii baan galay diyaaraddii baan noo timiday dabadeedna daaqadan ka dhacay waan baxsaday ardaydiina halkii buu kaleysay qaar kale ee baxsaday ma jiraan haa jiraan imisa ayay dhamaayeen afar baan isku socdaan baxsaday intii aanu joogay magaalada Boorama qasaarooyinka laxaad kale ay u geysteen diyaaradaha xabashada dhayayeen aan ku fiirineynay waxaan halkaas kula kulanay dadweyne halkaas u deganaa gabar ka mid ah magaca walaal fuse cilmi baa leedahay sidee ayay u bilaabatay alla si dib noogu weyn anaga laakiin naxdin noogu filan ma jiraan waxyaaba dhibaatooyin intaanu aragnay ka ballaaran ay soo geysteen wallahi magaalada Boorama dhexdeeda waxaan malaynayaa inta iskoolka adigu ma dibadda taagnaa mise guriga gurigiisa ku jirtay ma dibad ban taagnaa dhankee ayay naga soo galeen magalbeed ma koonfur waqooyi koonfur bay naga soo galeen hadaba ma hal qura ayay ahaayeen mise koox ayay ahaayeen koox bay ahaayeen badan qaar ayagu dusha ka meerinay ilaalinay ma jiraan mise way wada ridayeen may laba iyo saddex baa ridayeen meelaha inta kalena way wareegaysay waad naxsantahay wiil kale oo dhalinyaro ayaa halkaas ku wareystay adigu waa magaca magacayga waxa la yiraahdaa maxamed mustaqdar joogtadu haa gubjoog ayaan ka ahaa dhibaatada markay dhacaysay daba sidee ayaad u arkaysaa bal maxaad inooga sheegi kartaa guud ahaan waxaan kaaga sheegi karaa dhibaatada markii ay ka dhacday degmada Boorama runtii mid aad iyo aad naxdin la ayay ahayd diyaaraduhuna waxay naga soo galeen sidii gabadhi iga horeysay baa ku sheegtay dhinaca koonfureed iyagoo kooxa khasaare ballaaran ayayna u geysteen meelo ay ciyaal yaryar wax ku dhiganeen iyo goobihii dadweynuhu u farabadnaa iyo dhammaan magaaladaba dhibaatadaas aan waxaan u arkaa wallahi mid aad iyo aad u xumeed haddaba degma ahaan sidee ayaa dadweynaha ku dhaqmay hadii aad tihiin ugu gurmateen arrintaas degma ahaan waxa lagu gurmanay intii meel gudboonayd annaga dhaawacii iyo meydkii ayaanu guranay intaas ayaan ka geysanay gargaar meesha intii aan joognay magaalada Boorama waxaan kaloo halkaasi aan ku wareysanay dhakhtarka cusbitaalka Jaallo magaca marka hore daahir askar bile daahir maadaama dad aad u badan ee dhaawacay ay joogaan cusbitaalka sidee ayaad ugu gurmateen maxaa sa daawooyin ah aad u baahan tihiin ilaa hadda waad garan kartaa mataqaanka Soomaaliyeeba marka dhibaato dhacdo sidii loo gurman lahaa waxaan filayaa in mataqaan Soomaalidu aan soo naqaano marka sidii kulliiba loo gurman lahaa ayaanu gurmanay anagoo sameeyin runtii sidii si aad ayaanu gurmanay sababtoo waxa weeyaan dee waxaan dad Soomaaliyeed oo dadkooda ugu shaqeynayo daacadnaa
dhaawacay la hadiyaa la sidee ayuu yahay imisa weetirdoo si uu kala darin yahay dhaawaca hadiyaa la waxa weeyaan 29 waana 7 ayaa dhaawacna inta kale waa dhaawac hagaagsan xogaron marka waxaan rajaynayaa in si buuxsan doonaan hadda 7 aad hargeysa wax yaala dhaawac aad u sidaran intii si dareed hargeysa ayaan geynay marka kuwaas baa matqaana ayaa si liita laakiin boorama waxaan rajaynayaa inay wada buuxsan doonaan inkastoo ay 7 ka mid ah ay xogaa liidato haddaba dadka aad u daran ma caruurtii amase waa dadka waaweynaa dadka aad u daran waxa weeyaan laba nooc waxa weeyaan caruurta oo meesha kala koro badnayd iyo dadka aad u waaweyn ee da'diisa ay gooban doktore maadaama daaweyn aad ugu talagashayna aad siisan haddana ay waliba dadkii dhaawaca kuwa darna halkaas u dirteen kuwa hadda aan jooga ma laga yaabaa in dhawaan bogsadeen ay ka baxaan isbitaalka waa laga yaabaa in ka baxaan waayo markii hore isbitaalka waxa dadka qofka loo jeeshay in maruu ka baxo hadaanu ma taqaan xanuun ku saadkaanin daweynka inagu filan waan haysanaa gurmad xoog leh oo aad iyo aad u heersaraa waxaan ka helay caafimaadka gobolka oo haysto dhakhtar Kamal Xaaji oo noo soo diray laba dhakhtar oo iyaguna Soomaaliyeed oo halka nagala qayb galay marka gurmadkaygu wuxuu ahaa 4 dhakhtar iyo gaari daaweyna iyo 9 infermeeri oo rag iyo dumar rag bale marka waa garan kartaa meesha isma taqaan in gurmadkan ka dhacay marka hore lafteeda daweyn fiican waa haysanay sababtoo ah waxaan caawiyaa qol la yiraahdo SCF amase kooxda ingiriiska oo madaxaana la yiraahdo kooxda caawimada caruurta marka wax bad moodaaba in shaqadoodii meesha ka dhacday oo marka iyaguna waxa la hayd dawahayeen ay soo baxsheen qorda SCF Safe the Jiren Fund la yiraahdo moqtay markaas gurmad weyn ayaa ka dhacay ciidamada ayaa iyaguna si fiican u caawiyay oo wixii ay daawooyin iyo qalab hayeen madaxaana noo keenay dhakhtar xardiid oo isna soo gurmaday oo iyo ila 5 dhakhtar oo kale oo ciidamada ah iyaguna ka dib yimiday marka waxa ka dhacay madaxaana gurmad aad weyn oo madaxaana heer qaran oo kale la mid ah